Allaha u naxariiste Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dad kale oo isugu jira xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo shacab ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Qaraxa oo sida wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur uu sheegay ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa sidoo kalena waxaa dhaawacyo kala duwanay ay ka soo gaareen qaar ka mida ilaalada wasiirka geeriyooday iyo wiil uu dhalay oo ay ku soo wada tukadeen masjidka Mubashir ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna bulshada Koonfur Galbeed oo uu ka baxay marxuum Sheikh Xasan Ibraahim Lugbuur. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana xusay in marxuum Lugbuur uu ahaa halyey waqti badan soo geliyey dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa marxuumka la uga baryay inuu hawlgiisa jana fardooso ka yeelo isagoona qoyska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday samir iyo iimaan in uu ka siiyo u rajeeyey. Dadka dhaawaca ayaa sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen waxa u rajeeyey in Ilaahay bogsiiyo. Waa mas-uulkii labaad oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo toddobaad gudihiis Al-Shabaab ay ku dilayaan deegaanada maamulkaasi, waxaana ka horreeyey guddoomiyihii magaalada Marka Cabdullaahi Axmed Cali Waafow oo 72-kii bishan sidoo kale qarax ka dhacay magaalada Marka ay ku dileen Al-Shabaab.